bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, ciidamadu ma laha saxaafadda kuma habboona ama looma oggola inay war saxaafadeed sii daayeen. Hase yeeshee, anigu waxaan ahay afhayeenkii ciidanka buu hoodle. Waxaa dagaal ka dhacay buu hoodle. Dagaalka ka dhacay waxaa Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland, ku sheegay laba beelood oo isku dhacay maaha ciidankii Soomaaliland guutadii degganayd ee lagu ogaa yaa inta niman soo weerareen, afar askari kaga dileen oo tuutihii wadata oo labisan oo fooliyobaagada mushaharka lagu qaata ku jirta yay dileen. Arrintaasi waxa weeye, waxaan u arkay Yaasiin dee waxaa habboonayd inuu taliyaha ciidanka wax weydiiyo ama ciddii meesha joogta ee taliyaha ka ahayd uu wax weydiiye inuu beel ku tilmaamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee koonayaasha kala degan, ka xidhxidh degan, ka dhumay degan, ka saxdheer degan, ka ballaca degan, ka degan buu hoodle, ka haddii aan la kuu dooroon yahay sheed dheer degan, koono kasta ciidanka Soomaaliland kala degan, ka xalin degan in qabiil lagu sheego oo beel lagu sheego. Arrintaas aniga kolley lama qurux badna. Ciidanka anaa taliya ka ah, ciidanka Soomaaliland raggii aasaasay baan ka mid ahay, taliyihii guuta koowaad baan ahay, taliyihii guutada lixdamaad ee Saylac baan ahay, taliyihii madaxtooyadaan ahay. Ciidanka anaa xukuma marka ma beel baan xukumaay oo beel baan u noqday. Ciidankii ugu horreeyay ee laascanood galay baan taliya ka ahaa, marka ma waxaan noqday beel? Ciidanku beel maaha, waa ciidan Soomaaliland. Ciidanka laayeyna waa la og yahay. Shaqaaqada ka dhacday buu hoodle, nimanka wax geystay annagu shaqo kumaanaan lahayn, kuna milmi mayno qabiilka iyo waxaa. Laakiin waxaanu leenahay ciidan tuutihii labisan oo derajadii leh oo la laayey ciidankaas, waxaanuna u haysanaa ciidanka cidda laysay Puntland oo ka mas-uula haddana ku soo socota buu hoodle. Buu hoodle ku soo socota, haddii ay sidaa hawshu ku sii socotana waxay noqonaysaa inay intaa ka sii xumaato. Haddii ciidanka la yidhaahdo beel baatiin oo beel dabada la galo, way ka sii fogaanaysaa hawshu. Anigu waxaan qabaa arrintaa inaan mar dambe loo noqon. Haddii waraysi la doonayana, taliyaha ciidanka ha la weydiiyo, isagaa ka mas-uule, iyo taliyaha aagga bari inuu ciidanku beel yahay iyo inuu qabiil yahay ha la weydiiyo, iyo inuu ciidan Soomaaliland yahay. Arrinta aan ka hadlaya aniga waa intaa, beel maaha ciidanku, waa ciidan qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Afar baa laga dilay ciidankaasina, sidaasuu ahaa. Cidda u geysatayna waa la yaqaan. Eedaa Puntland baanu dhakada ka saaraynaa, waxaanuna samayn doonaa wax ka xun inay iyaguna la kulmaan. Tacsi u dirayaa ciidankii qaranka, waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan ciidanka buu hoodle ee lagu dilay, lagu laayay, iyo xaasaskooda iyo eheladoodaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana jannadii uu ka waraabiyo. Waana hawshiinana waa laga fiirsan doonaa dadkii kale intiina kale. Arrintaasi sidaas ay inoo ahaan doonta. Waana mahadsantihi aad aad u mahadsan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxaa sheegtay in ay soo weerareen ciidamada maamul goboleedka Puntland, maxaa keenay dagaalka in ciidamada qaranka Soomaaliland la soo weeraro? Ciidanka qaranka Soomaaliland waxaa keenay, markii hore nin shacabaa la dilay, ninka shacabka ana waxaa dilay ciidan Puntland leedahay, iyagaa dilay ciidankaas. Saasuu ahaa dabeedna, ciidankii Puntland naftiisii baa ninkii soo qabtay. Markay soo qabteenna, ninkii meeshii beesha ay uga dhiibi lahaayeen iyagaa la fakaday. Dabadeedna waxay geliyeen dacaayad ciidanka Soomaaliland iyo yaa la fakadoo ninkii qaaday. Annaga iyo Puntland xabadtaasaaba naga dhexaysa, sidee isu qaadnaa, sideese isu dhexgalaa? Marka nimanka arrintaasaa keentay dagaalka in la ballaadhiyo, oo buu hoodle ciidanka Soomaaliland hore uma joogi jirin, aan anugu taliyaha ka ahayee jooga, la weeraro oo la laayo. Taasaa keentay.